دال بيحيها ودينا حي ودعدوا انشر محمود خليف حبل لو سو دوينيا مشرح مدحوينا بنت لان 2019 مدن محمود خليف انجنير جبي ايا لو قبطي مغالده مينيابولس غوبلكا مينيسوتا اي دالكا امريكا حفلدان واي كسو قيب غلين بشده قيبهيده كلا دوون ايا وها دكي كهادلي كميدها سياسيين او شرحان خلالكا حبينمو اي خليبانده لبدا اقل اي غوبلكا مينيسوتا اي وليبا قار كميده بشده سوماليات غار هان كو كسو جيدا ديغانادا بونتلاند ilaan umar oo u taagan xubinta xildhibaanimo degmada shanaad ee gobolka minnesota oo matali doonta kongreska amerikanka dhawaan ku guuleystay israbreebka xisbiga dimuqraadiga oo ka hadashay xafladda ayaa sheegtay in ay wax badan sugeysay engineer mahamud madaba oo ahaa shakhsi gobolka minnesota hawlo badan ka soo qabtay oo ganacsiga ku sidkan isla markaasna u rajaysay inuu ku guuleysto hoganka puntland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxaan waqti badan sugeynay oo anaga oo dhan aan ku hami weynayn oo caawa dhacaayo oo taas ay tahay in walaalkeen maxamuud khaliif uu isku soo sharaxay in uu tartamo madaxweynaha puntland musharaxa xildhibaanimo degmada 60B magaalada minneapolis mudane maxamuud nuur ayaa u mahadceliyay dadkii soo aabulay iyo kuwii ka soo qayb galay isagoo oo soo dhaweeyay musharax injineer maxamuud khaliif aan u mahadcelinayaa dadkii soo qaban qaadiyay xafladan aad iyo aad u qurux badan oo aan ku soo dhaweynayno maxmuud khaliif xasan musharaxa mustaqbalka puntland hodan xasan oo ah musharaxad xubnaha xildhibaanimo dhawaan ku soo baxday israbreebkii xisbiga dimuqraadiga gaar ahaan degmada 62A ayaa sheegtay in injineer maxamuud uu ku guuleystay qoyska iyo qurxintiisa taas oo u fududeyn karta sida ay sheegtay hoggaanka puntland maxamuud khaliif markii uu soo gelayay baan niyadda ka xantay waa inaan u sheegaa marka waxaan eri inuu guuleysanayo waxaad ku garanaysaa dhalinyarada qurquruxda badan ee geesaha uu iska dhigay marka waxaa la igu yiri waaba caruurtiisiiba kaba si fiicanba marka sidii la idiin sheegayba waxaa la dhahaa hodan xasan waxaan ahay qof u taagan xildhibaan walaalkay maxamuud wanaag fara badan ayaan ka maqlay waxaa la dhahay ninkii kabaha ka tolanaysa kabihiisa la fiiriya soo maaha maxamuud intuusan soo istaagin investment fara badan ayuu wuxuu ku sameeyey dalkii marka maanta markuu soo istaago waa inaynu garab istaagnaa soo sidaa maaha gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada minneapolis mudane cabdi warsame ayaa goobta ka cadeeyey in uu abaal weyn ku leeyahay injineer maxamuud khaliif xilligii doorashada uu ku guda jiray isagoo sheegay inuu garab taagan yahay ololihiisa doorasho ee hanashada hoggaanka puntland maxamuud aad iyo aad buu ii taageeray shakhsiyan taageero oo dhinac walba ah buu noo muujiyey marka taasna waa ugu mahadcelinayaa qofkii yaqaanana wuu ogyahay anigu waxaan ahay qof aad iyo aad ugu weyn tahay abaalka hadduu qofka abaalka u galay waa inaa u guddaa marka maxamuudna aad buu ugu mahadsan yahay waana aaminsanahay qof nin soo shaqaystay waayo aragnimo badan leh wax soo tabcay ganacsato ah minneapolis maxaa ladhahaa gobollo kaloo gob maxaa ladhahaa maraykanka ku yaallo nairobi soomaaliya intaas wax ka soo qabtay waa in la tijaabiya mana xumo inuu siyaasadda ka soo qayb galo lakin waxaa u sheegaa maxamuud siduu haddeer u qurxoon yahay muu sii qurxoonaa doona markuu siyaasadda galo intaas kadib ayaa waxaa muqbaahyaha lagu soo dhaweeyey musharaxa wuxuuna aad ugu mahadceliyey dadkii seeska u dhigay puntland 1998 waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asaasayaashii dowlad goboleedka puntland oo ay ugu horeeyaaneen isimada siyaasiyiinta aqoonyahanka ganacsatada suxufiyiinta iyo dhammaan bulshaweynta reer puntland injineer jabiye ayaa ballan qaaday markii uu qabto hoggaanka puntland inuu la dagaalami doono tahriibka isaga oo ku sheegay musiibo qaran sababna uga dhigay cadaalad darro soo foosaartay dhalinteenna arrinta musiibada qaranka aan ku tilmaamay oo tahriibka ah dhalintii dalka u dhalatay oo waddanka ka tahriibaysa markii ay niyad jabeen
waxyaabaha niyad jabiyay run baan idin sheegayaa cadaalad xumada kamida imtixaan ba ardaydu galayaanin markay jaamacadkii ka soo baxaanin waxa laga yaaba in already la og yahay cunugii qaadan lahaa shaqada arruurta kale way garanayaan cunuga qaadanaya maxay yeelay ama adeerkii ba haysta ama in adeerkii ba haysta way galayaan imtixaanka iyagoo cagajiida waxaana qaadanaya cunugu ay filayeen ilaahay baan idin ku dhaarshay miyaanay niyad jab ku ahayn arruurteena inay cadaalad xumo dalkooda ugu cararaanin injineer maxamuud ayaa sheegay hadii uu qabto hoggaanka puntland waxyaalaha miiska u saaran oo uu ku dhaqaaqi doono waxaan ballan qaadayaa maalinta ugu horeysa oo aan xilka qabanno in aan ku dhawaaqno guddigii doorashooyinka sanadka koowaad inaan dalka tirakoob ku samayno sanadka labaadna inay ka dhacdo doorashadii maaragtay dowladaha hoose sanooyinka ku xigana loo diyaar garoobo electionka kan hadda maanta la gelayo kan ku xiga inuu dalku shicibku inay doortaaneen hoggaamiyaashooda oo ay codkooda ku doortaan iyagoon cidna marti uga ahayn dhinaca kale injineer maxamuud ayaa cod dheer ku sheegay in uu ciidamo dhisi doono isagoo oo sheegay in ammaanka soomaaliya gaar ahaan puntland ahmeed gooni ah u leeyahay waxaa naga go'an inaan puntland u dhisno ciidan tayo leh lagu aamini karo amniga dalka iyo muwaadiniinta reer puntland ciidankaasoo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada abdulxakiin abdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota maraykanka